السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبادنا يال يمرغوين ميل والبو ودافع عالم كانت غلا جان قاديسان هلكني وي استيفي وحلا سو غاري هذي هاي قرشيك تكو بيقنا دينا ندين سو تبينو وروحينا سو غاري ورر كان دين هينانا وحا كاميدا waxa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ka furmay toobar lagu kobcinayo garaadka aqoonyada barayaasha kulliyadaha deegaanka kulan ku saabsanaa abaabulka waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2010 ayaa ka qabsomay magaalada Dhagaxbuur qodobada kale ee han doontaan waxa kamida gudiga joogtada ee golaha wakiilada shacabka u qaabilsan laamaha horumarinta dawladda ayaa qabtay kulan ay ku qiimeeyeen qaabkii uu u fulay qorshihii sanadkii tagay ee 2009 ee laamaha horumarinta dawladda qodobadaas iyo kuwa kale ayaan wararkeedin ku haynaa marka kale kulanti wanaagsan ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan aniga maxamed axmed ayaa idin warabaya waxa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ka furmay toobar lagu kobcinayo garaadka aqooneed ee barayaasha kulliyadaha deegaanka warbixin umurtan ku saabsan Cabdirsaaq Ibrahim ayaa ko soo koobaya in loo kobciyo garaadka aqoonyada macallimiinta waa mid kaalin weyn ka qaadanaysa soo saarista arday ka dhisan tayo iyo tiraba oo ka qayb qaadata horumarada kala duwan ee guud ahaanba dalka iyo deegaankaba ka socda waxayna xukuumadda federaalka ee dalka Itoobiya qaadatay qorshayaal iyo istaraatiijiyado lagu kobcinayo garaadka aqoonyada macallimiinta dalka iyo deegaankaba si jiilka cusub ee ardayda u soo kacsa dalkeena u noqdaan kuwa la jaanqaada horumarka dalka hadaba qorshahani oo ahaa mid ay ficiladiisu daba socdaana ayaa waxa guud hamba dalkeena gaar ahaan deegaankeena Soomaalida Itoobiya ka qabsomay toobarkan la siinayo macallimiinta ee lagu kobcinayo garaadkooda waxaana toobarkan ka qabsomay gudaha kulliyada caafimaadka ee magaalada Jigjiga waxana ka soo qayb galay macallimiinta kulliyadaasi iyo shaqaalahaaba waxana shir gudoominayay wasiirka xafiiska TVET-ka mudane Nasir Xasan wasiirka xigeenka xafiiska mudane Cabdirsaaq Saxane iyo maareeyaha kulliyada waxana ugu horeen ba toobarkan ka hadlay wasiirka xafiiska TVET-ka mudane Nasir Xasan oo in badan ku dhe raaday ujeedada iyo ahamiyadda uu leeyahay toobarkani waxauna wasiirku sheegay in toobarkani uu dhamaan badalkeena oo dhana ka dhacayo isla markaasina la siinayo macallimiinta iyo shaqaalaha toobarkan ujeedadiisa weyn waa in macallimiintu ma aragtay garaadkooda la kobciyo inay ma aragtay isku diyaariyaan 2010 intii neem halka wax isku jirtaan kulliyadihii TVET-ka isku jirtaan sanadkan shaqooyin badan baan nooga fadhiya xilliga waxay noqonaysaa shaqooyinka in maad aragtay sanadkan qorsheyaasha ay xukuumadu qaadatay ku saleynayaan in maad aragtay ana wada saar qorshaha 2010 waa la jeedin waa la defense galay macallin kasta department-kiisa wuxuu soo diyaarsan qorshihii 2010 ku soo diyaarsan oo ku hawlgali lahaa dhinaciisa wasiirku xigeenka xafiiska TVET-ka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdirsaaq Saxane oo geestiisa ka hadlay furitaanka toobarkani ayaa waxa uu sheegay in toobarkani ahamiyad ballaaran uu leeyahay macallimiinta kaasoo ka sii doona gaababkii ka jiray hadda ka hor isla markaasina ay ka doodi doonaan caqabadaha jira lana soo saari doono dhibaatadu halka ay ka jirto kadib marka ay dhameystaan toobarkani lana isweydiin doono shakhsi kasta waxa uu ka fahmay toobarkani iyadoo la sameynayo iskaashi kooxeed tababarkan waa tababar waxaan ku raaxay ka socda dhammaan dalka iyo deegaanadiisa oo dhan iyo labada magaalada isla markaana waxaan ku raaxay inaan wax gajinayo transformation-ka waxaan ku raaxay waddan ku jira iyo wax ka beddelka dhaqaalaha waddanka isla markaana waxaan ku raaxay inaan wax gajinayo hirgelinta boorsi istaraatiijiyadda u yaalla waddanka iyo sectorka TVET-ka intaasi kadibna waxay mas-uuliyiinta xafiiska TVET-ku sidoo kalena tababar noocan oo kaleeta ah ugu soo fureen hoolka shirarka ee kulliyadda xirfadaha iyo farsamada gacanta ee Jigjiga macallimiinka kala socday kulliyadaha xirfadaha ee deegaanka iyo shaqaalahaba iyadoo mas-uuliyiintanina ay halkaasi khudbado dhaxalgal ah ugu soo jeediyeen tababar qaatayaashani sida ay tababarkani ahamiyad ballaaran u siin lahaayeen macallimiintuna ay u noqon lahaayeen kuwa soo saara arday tiro iyo tayo leh ugu dambeyna tababarkani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 cisho ah
كلن كوساب سنة عبابل كواح برشدة سنة دوكسية كلابضة كون يطبان كواترس تاريخيات كدالك ان ايا كاقب صومي مقالة دا دقحبور وربحين تومور تن محمد داخل ايا صدري وحاول كشرالك امام مركا مقالة دقحبور كاقب صومي كلن بلار او لغوسي دردرقلين ايي سنة دوكسية كعصب كلابضة كون يطبان كواجدد سنو ايا حيد سيدي اي والدين تو كينو لهايان اوبت كودة قاري دا دوكسية كواح برشدة لوغونا سميهي طبانكا قبالي اي مامول كمقادة دقحبور لسيدة قودي قد بقالكا واح باراشادا وضا شاقين اي لا يلانا يان مامول كمقادة دقحبور وغونا دبقالي لهايين اوباد كودا واح باراشادا ايا وحا اوغو رينتي فوريتانكي كولان كان كهالي ماير كمامول كمقادة دقحبور مدانا محمد حسن سوفي شاقين اين قفكستا او آباه اما هويا اه اين او كانو دوكسية واح باراشادا كونا دبقالو اوباد كودا شركن واح باراشادا سنة دوكسية كلاوضا كوني طبانكا een ujeedadiisa koowaad waxa weeyaan sidii dhamaan caruurta daada waxbarashada gaadhay ee sanadkan 2019ka guud ahaan loo diwaan gelin lahaa een isla mar ahaantaana sidoo kale dhamaan iskuuladeena magaalada dhagaxbuur ku yaala sidii looga bilaabi lahaa fasaladan ever classka in caruurta daada gaadhay xataa xaafadaha inaan ku harin si loo baro nidaamka qabsashada qalinka qabsashada buuga iyo nidaamka qorista ka hor fasalka koowaad in zero classkaasi sanadkan laga wada hirgelinayo gudahan dugsiyada oo magaaladeena ku yaal intaas kadib bulshadii ka soo qayb gashay kulan weynahan wax barashada ayaa iyaguna balan qaaday in ay ka soo baxayaan kaalinta gaga aadan ubadkooda gaaray daada wax barashada waan qaadanay tanad maanta aan ku jirsanahay sanad dugsiyeedka sanad 2019ka ina ilmaha la geeyo ay u gaadhay ina ka horayoo dhiganayna lagu kontrolo waan qaadanay diyaarna waanu nahay xaga wax barashada waanu diyaar gareysanahay aad baan u diyaar gareysanahay waxaan balan qaadayna ka qabale ahaan iyo ka hooyo ahaan iyo ka aaba ahaanba inaannu si fiican u dirdir gelinno haddaba kulan weynahan abaabulka wax barashada ee sanadka cusub ee 2019ka ayaa waxa uu ka qabsoomay 10 xaafadood ee maamulka magaalada dhagaxbuur maxamed daakhil maxamed ESTV maamulka magaalada dhagaxbuur ee gobolka jirar shirka unuga asaasiga xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya ee shaqalaha dawladda degmada dhuxun ayaa ka qabsomay degmadaasi Cabdi Qadir Cali ayaa warbixintan eegaya shirka unuga asaasiga shaqalaha dawladda ayaa lagu lafaguray 6 bilood ee sanadkan uu soo dhaafnay 2009 ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya maadaama aynu u gudubnay shaqooyinkii sanadka cusub ee 2019ka hadaba kulankan ayaa waxa uu horeyntii furitaankiisa ka hadlay kusiisimaha gudoomiyaha degmada dhuxun ahna hoggaanka nabadgelyada degmadaasi dhuxun axmed cabdi shakur iyo waliba madaxa arrimaha xisbiga degmadaasi dhuxun maxamed cabdi xayi sheegayna in looga gol leeyahay kulankan qaab socodkii iyo goldoloolooyinkii ka jiray shaqooyinkii sanadkii tagay ee 2019ka in laga gudbo sanadkan cusub ee 2019ka si loo dardargeliyo shaqooyinka horumarineed ee loo hayo bulshada ujeedada shirkana waxa ka koon yahay 3 qodob qodobka koowaad qorshihii 2019ka ee unuga asaasiga qodobka labaad qiimeyntii shaqaalaha degmada qodobka saddexaad u diyaar garowga qorshaha 2019ka ee baabacada marka maadaama dhammaanteen aynu nahay xubno xisbiga unuga asaasigana dhammaanteen aynu ka koobanahay si waxaa la rabaa gilsa inaan shirka ogana qayb qaadano isla markaana aynu ugu diyaar garowno qorshaha 2019ka meeshii uu ka lahaa dhaliil si aynu ugu diyaar garowno 2019ka aynu uga toosino isla markaana dhaliishii 2019ka jirta aynu u saxno waxaan maanta qiimeynayno qorshihii 2019ka inuu yaalo unuga asaasi ahaan wixii ka qabsoomay waxaan ka qabsoomin dhaliilihii jiray iyo waxa weysaan u sixireen si aan uga diyaar garowno waxqabadka 2019ka dhaliilihii jiray si aan inoo la gaarno oo 2019ka aan u saxno inoo dhammaan waxa weeye isku mid ah isku hadaf isku hal arta inaan saxno wixii jiray inaan meel iska saarno taas waa taa kale waxa weeye qorshihii 2019ka xukuumadda waxa weeye qaata hadda inaan waxa weeye hirgelino dan koobana mar aan wareysi la yeelanay ka soo qaybgalayaashii xubnihii unuga asaasiga shaqaalaha dawladda ee degmadaasi dhuxun ayay noo sheegeen faa'iidooyinka iyo aqoonta ay ka heleen kulankan galabta halkan waxaan iskugu nimidnay shirka unuga asaasiga shaqaalaha inagoo ku lafaguraynay qorshihii 2019ka wixii noo qabsoomay iyo waxyaabihii aan qabsoomin una gudbayno qorshaha 2019ka iyo kamera dhalinta qorshaha xukuumadda ee qaadatay ee baabacada baad biyo beer cilmi iyo caafimaad anagu ka shaqaal ahaan iyo ka maamul ahaanba
waxaan balan qaadaynaa inaan hirgelinayno nidaamka horumarineed ee waxa weeyaan xukuumadu ay u jideysay inay ku hormariso bulshadeena xoolo dhaqatada ah oo loogu bedelayo xoolo dhaqata beeraleyda. Haddaba kulankan ayaa ka mid ah kulamada lagu dardargelinayo dadaallada horumarineed ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya qorshaha u qaadatay sannadkan cusub ee 2010 ee halku dhiga looga dhigay isku filnaanshahoodna waa soo ceshan karnaa. Wali akhyaaray halka warkaasi tooska idinkaga imaanayaana waa studiaha STV ee magaalada Jigjiga. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u qaabilsan laamaha horumarinta dowladda ayaa qabtay kulan ay ku qiimeynayeen qaabkii uu u fulay qorshihii sanadkii tagay ee 2019 ee laamaha horumarinta dowladda. Warbixin umurtan ku saabsan Ibraahim Cabdi Muuse ayaa soo koobaya. Hay'adaha horumarinta dowliga ayaa la sheegay inay u baahan yihiin in dabagal adag lagu sameeyo maadaama lagu duumay waxyaabo la xiriira musuq iyo dulsaarnimo, waxaana magaalada Dhaama lagu qabtay kulan ku saabsanaa qiimeyntii waxqabadkii sanadkii aan ka soo gudubnay ee hay'adaha horumarinta dowladda. Haddaba guddiga joogtada ee golaha wakiilada shacabka u qaabilsan hay'adaha horumarinta dowladda oo qiimeyntan ku eegaya qaabkii uu fulay qorshihii sanadkii aan ka soo gudubnay ee 2019 waa tirsa taariikheedka dalka, ayaa sheegay in qaar ka mid ah laamaha dowliga aynan warbixintooda waxqabadka sanadlaha u soo gudubin waqtigii loo baahnaa, sidaa darteedna loo baahan yahay inay arrintaasi iska saxaan. Mar haddaba wax laga weydiiyey Gabre Isgaabeer Arya, waa xogeyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada shacabka u qaabilsan hay'adaha horumarinta dowladda, ayaa sheegay in laamaha dowladda ee dhinaca horumarinta looga fadhiyay inay ka fogaadaan waxyaabaha la xidhiidha musuqa iyo dulsaarnimada. የመንግስት ልማት ድርጅቶች በአሁን ሰዓት ያላቸው ችግር የሙስናን ጋር ተያይዞ ከክራይ ሰብሳቢነትን ጋር ተያይዞ የመንግስት ገንዘብና የህዝብ ሀብት ከጥቅም ላይ ከመዋል አንጻር አሁንም በደንብ ትኩረት መሰጠት የሚገባው ጉዳይ ስለሆነ እሱም በደንብ መታየት የሚገባው ጉዳይ ነው። ላማ ሆርመርንት ኤ ደውለዱ ዋ ኢነ እስከ ሰሐን ወህያባ አለ ሕሪራ ድናዓ ሙሱቀ የዱልሳርኒመዳ ለዓክተ ደውለደ ኢየ ሃንቲዳ ሸዓብከ ኤ ጋዓንተ ኩ ሃያና ዋ ኢን ፊረ ጋራ ሎ የሾ ሲ አይነ ኡጉ ተግሪፈሊን ኦ አይነ ኡጉ ፍሉኒን ወህከ ባህሳን ውሒ ሎጉ ተለገለይ። sidoo kale waxaa la sheegay in sanadka cusub ee 2010 wax laga bedeli doono qaabkii hore ee laamaha dowladdu u soo gudbin jireen warbixintooda sanadlaha, waana kan Dr. Girma Menta oo inoo faahfaahinaya arrintaasi. bowlet shee asrust kazi bohala hullum yelma drijitoch amataawi tirfaachoon kisaaraachoon hisaabaachoon asmarmiro baamatu lehizb lemengist hifaam yaadargubbet qumanaa laa indidarsu. wixii ka dambeeya sanadkan cusub ee aynu galay ee 2010 dhammaan ballaamaha dowladdu waxa ay warbixintooda u soo bandhigi doonaan bulshada iyo dowladda. warbixintaasina waa inay noqoto mid tafaqiya tiran oo si cad u qeexaysa qaab xisaabaadkoodii sanadka. sidoo kale warbixintoodu waa inay noqoto mid hufan oo ay ka dhex muuqdaan khasaare iyo faa'iidaba wixii ay la kulmeen sanadkaasi. qaabka arrintaasi loo hirgelinayaana meel baanu isla dhignay. akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhow, intaasi waxaynu uga eeg warkii oo aad kala socoteen iyo STV tan iyo kulantadeena dambe. aniga akhyaartaga la qayb gashay tabinta warkan isku duubnay, waxaan idinku dhaafaynaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.